This is Russ Flickinger from Flickinger Legal Group. I'm honored and privileged to be able to give the awards tonight for the essays for the Ramadan. I have at my right here Professor Jibril Muhammad, who so graciously graded all of these essays, and he was the one that selected the winners. I'm not going to belabor the point anymore. I'm going to turn it right over to Jibril and get started so we can give away some money. Thank you, Russ. I will speak in Somali. Bismillah, waxaan marka hore u mahadcelinayaa Russell Flickinger iyo Flickinger Legal Group saaxiibka Justin oo runtii arintan taageeray. Waxaa arintan ama tartanka loogu talagalay ardayda dugsiyada sare ee Soomaaliyeed inay ku tartamaan bisha Ramadaan qoraalo ay ku soo bandhigayaan waxa ay doonayaan inay qabtaan markii ay weynaadaan. Ardaydii guuleysatay ayaanu abaalgudiyo gudoonsiin doonaa. 7 arday ayaa guuleysatay. Ardayga ugu badan wuxuu ku guuleystay $1,500. Ardayga ugu yar wuxuu ku guuleystay $300. Waxaan rabaa marka ardaydaas ayaga ayna u yeero. Dabcan dhammaantood nala ma wada joogaan. Inta joogta ayaan ka bilaabayaa. Ardayga koowaad oo aan rabo inaan u yeero oo guuleystay waa Faisa Cabdullaahi. Faisa Cabdullaahi waxay wax ka qortay inay wax ka qaban doonto dhibaatooyinka soo wajaha dadka qaxootiga ah, dadka barakaca, dadka aan sharciga lahayn, dadka dalka inay soo galaan Mareykanka loo diido, dadkaas inay wax la qabato oo ay noloshooda sare u qaada ayay wax ka qortay. Faisa, soo dhawow. Faiso waxaa lagu gudoonsiiyey abaalgud qiimihiisu yahay $350 oo ka dhigan inaad ku guuleysatay lacagtaas. Dadkii tartamayaasha ahaa ee hawshaas ka qayb qaatay, qof ka mid ah oo dadkii guuleystay ayaad ka mid tahay. Do you want to say something? Yeah. My parents were also refugees, and I hope that we could spread more awareness about what's going on for those who can't come into America. Thank you. Thank you. Ardayga labaad aan u yeerayno waa Maxamed Cali oo ku guuleystay tartankan. Maxamed wuxuu wax ka qoray sida dadka loo caawiyo iyo maaragtay in wixii la haysto wax laga bixiyo iyo sida uu doonayo hadii uu Ilaahay wax siiyo inuu ummadda danyarta gacan qabto. Maxamed, soo dhawow. Maxamed, waxaa lagu gudoonsiinayaa shahaado iyo lacag qabo. Ardayga saddexaad aan u yeerayno waa Fadxi Cabdullaahi. Fadxi waxay wax ka qortay horumarinta waxbarashada iyo sida ay doonaysa inay uga shaqeyso in dadka wax la baro, gaar ahaan hablaha oo dadaal badan la geliyo, iyaduna ay doonaysa markii ay aqoonteeda iyo kobciso ay weynaato inay runtii noqoto qof arrimahaas u dooda oo waxbarashada horumarisa. Fadxi, soo dhawow. Fadxi waxay ka hadashay waxbarashada, waxay ku guuleysatay lacag $750. Ardayga xiga ee aan u yeeri doono waa Zayd Cabdi. Zayd wuxuu wax ka qoray in uu baran doono dhismaha ama architecture-ka, sida loo naqshadeeyo guryaha iyo masaajidda iyo goobaha ay dadku isugu yimaadaan. Wuxuu sheegay inuu masaajid dhisi doono oo uu bulshadana ugu danaynaya isaguna ajir ka raadsan doono. Zayd, soo dhawow. Zayd wuxuu ku guuleystay kaalinta labaad $2,000. Waxaa inaga maqan saddex arday oo aan kasoo qayb gelin maanta xafladda. Ardayga koowaad waa Bashiir Cali, oo ah ardayga ugu qoraal fiicnaa. Wuxuu ka hadlay inuu rabo in dadka danyarta ah uu gaarsiiyo adeega internetka. Waxaa asagana sidoo kale noo imaanin Faisal Cali oo ka hadlay inuu rabo in dhalinyarada ka yaryar uu hago oo hagaajiyo oo uu tababaro oo uu wanaaga tuso. Lacag $600 ku guuleystay.
waxa kale oo inaga maqan faadum oo ahmed oo aad ugu faraxsan inay sanadkan dugsiga sare ka qalin jibinayso ayadoo duruufahan ogeyn iyo cudurka saf markaa ay jiraan marka lacag 300 ayadana ku guuleysatay todobaadaas arday bashir ali waa 1500 zayd abdi waa $1000 fadhi abdullahi waa 750 faisal ali waa 600 maxamed ali waa 500 faisa abdullahi 350 iyo faadum ahmed oo $300 waxaan u mahadcelinayaa waalidiinta waxaan u mahadcelinayaa ardayda ka soo qayb qaadatay tartankan ramadaanka oo lagu maamusiyay bishaas barakeysan ee runtii ayagoo sooman soo qoray qoraaladaas noocaas u wanaagsan ee guushina waxay noo tahay ee wanaag saas ku sii wada inaad horumar dadkiina dalkiina gaarsiisan ku fakara ee mustaqbal wanaagsan oo ifaya ayaad leedahay waxaan rabaa gabagabadii inaan soo mahadceliyo ee Russell Flickinger ee Flickinger Legal Group ee Justin Flickinger iyo teamkan oo u dooda dadka ee dhaawacyadu gaaraan ama gawaarida shilalka ku gala runtii waa hay'ad ama shirkad ee aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u garab istaagta aad baan idinku mahadcelinayaa thank you very much Russ and Justin and the Flickinger Legal Group for sponsoring this and many other events and standing shoulder to shoulder with the Somali community at all times. Thank you. I'd just like to thank Jabril for all his hard work in Somali Can. All of you know how much work they do with the Somali community, especially with the youth. Jabril has never denied anything. When we've asked him to help us, he's always been ready, willing, and able. And I just want to say thank you very much, Jabril, for all that you do. Thanks.